أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دوالا ورك دورنا ميا أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار كميل كفرادا ورر كيقود دنبي يواد دورنا ما أحد أخذ بحساسي أي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حوق حساسي في الصوماليا أو سفر سميسان وباجيس السفر داني كبتاقي لها مقالة بايدابو waxa baaqday safar la qorsheeyay inuu madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaah Dani ku tago magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed safarka uu Dani ku tagi lahaa magaalada Baydhabo ayaa waxa isla go'aamiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Laftagaran iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaah Dani balse waxa safarkaasi loo baajiyay safar sameysan sida aan xogta ku helnay waxa la qorsheeyay in Dani uu tago magaalada Baydhabo 30ka Juun saacadda markay ahayd 5ta galabnimo waxaana lagu ballamay in lafta gareen uu Baydhabo kaga sii hormaro si uu halkaas ugu soo dhaweeyo balse markii uu lafta gareen gaaray Baydhabo ayaa waxa Dani loo sheegay inuusan iman karin Baydhabo sabab la xiriira in garoonka shaati gaduud uusan shaqeyn galabtii maadaama lagu wado howlo ballaaris ahi Saciid Dani oo aan hore loola wadaagin in garoonka shaati gaduud uusan shaqeyn karin gelinka dambe ayaa iska dhaafay safarkii uu ku tagi lahaa Baydhabo wuxuuna u socdaalay magaalada Kismaayo oo ahayd magaalada labaad uu qorsheeyay inuu safar ku tago qorshaha lagu baajiyay safarka Dani ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka shaqeeyay madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisa dhamaaday ee madaxa adag Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka war helay safarka Dani oo la xiriira olole dhanka doorashada ahi maadaama ay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in Saciid Dani uu isku sharaxi doono xilka madaxtinimada Soomaaliya si uu meeshaasi ugu tuuro Farmaajo madaxweynaha Koonfur Galbeed lafta gareen oo ku dhiiran waayay inuu si toos ah ugu sheego Dani inuusan iman karin Baydhabo ayaa u adeegsaday qaab farsamo ah waxayna xogta hoose sheegaysa in Saciid Dani uu og yahay sababta loogu diiday Baydhabo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u diyaar garoobaya socdaal uu dibadda ugu socdo taasoo haddana laga cabsi qabo inay meesha ka saarto suuragalnimada abaabulka safar kale oo Dani dadaal ugu jiro inuu ku tago magaalada Baydhabo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaah Dani ayaa la soo warinayaa inuu isku sharixi doono xilka madaxtinimada Soomaaliya wuxuuna durba wajahayaa loolan siyaasadeed oo aad u adag oona kaga imaanaya filla Soomaaliya mar haddii uu musharaxnimadiisa ku dhawaaqo Saciid Dani walwal iyo walbahaar iyo cabsi ayaa ku abuurmaya madaxweynaha filla Soomaaliya bilaa sharci darrada ku dhex fadhiya dhinaca kale dabageed oo ku guuleystay inuu maamulka Hirshabeelle geeyo beledweyne maxaase la filan karaa inay maanta ka dhacaan beledweyne waxaa la filayaa in maanta markii ugu horreysay golaha wasiirada Hirshabeelle shir ku yeeshaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana shir guddoomin doona madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo sidoo kale ah kusimaha madaxweynaha xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in inta badan golaha wasiirada Hirshabeelle ay ka degeen ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana halkaasi kaga qaybgeli doona shirka golaha wasiirada oo muddooyinkan aan la qaban wafdiga wasiirada ee shalay gaaray magaalada beledweyne waxaa ka horreeyay saraakiil ka socday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle kuwaasi oo maalmahan beledweyne ka waday abaabul iyo diyaar garow xoog leh haddii maanta magaalada beledweyne ku shiraan golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle waxaa muuqata in madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Hagar Dabageed uu ku guuleystay inuu maamulka geeyo beledweyne oo ay diidanayeen beesha uu ka dhashay Dabageed ee Xawaadle sidoo kale in wasiirada xildhibaanada iyo saraakiisha madaxtooyada Hirshabeelle ay wada joogaan kuna howlgalayaan beledweyne ayaa ka dhigan in ay degtay xiisadii iyo abaabulkii ka dhanka ahaa maamulka uu hoggaamiyo madaxweyne Cali Guudlaabe si kastaa ha ahaatee gebi ahaanba shalay galab waxaa soo baxay digniino culus oo ay soo direen kacdoonka gobolka Hiiraan uu hoggaamiyo jeneraal Xuud isla markaasina waxay wacad ku mareen in aysan nabad ku hoyan doonin wasiirada hadda ku jooga magaalada beledweyne si kastaba ha ahaatee shacab badan ayaa la safan kacdoonkaasi waxaana laga yaabaa in magaalada isbeddesho maanta ilaa caawa fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah heshiis saddex geesood ahay oo Farmaajo ka dhanhaya la gaaray isla markaasina waxaa la doonayaa Farmaajo inuusan kursiga mar kale ku soo laaban sida la dareemayo daryanka siyaasadeed ee bilowday waxa uu ku biyashubanayaa in loo heshiiyo Farmaajo lagana hor istaago dib u soo laabashadiisa xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in Saciid Dani Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaabe ay isbahaysi gaar ay sameysteen isla markaasina ay doonayaan in Farmaajo uusan ku soo laaban filla Soomaaliya maamulada galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa doonaya inay Farmaajo baycaddii ay wada galeen u abaal gudaan inkastoo waxaanay siyaasad yihiin oo saacadaha u dambeeya la iska daba keeni karo ama doonta la iska tuuri karo
ano isgijinti uu sameeyay dhawaan Cali Guudlaabe waxa uu soo ifbaxay inuu leeyahay go'aan qaadasho iyo in loo baahan yahay asiga laftiisa Hirshabeelle oo deegaan xillibaano saameen leh laga soo dooran doono aqalka sare iyo golaha shacabka Soomaaliya ayaa sanadkan lacago badan lagu kala cuni doona heshiiska hoose ee Jubaland Puntland iyo Hirshabeelle ayaa cabsi siyaasadeed iyo warwar ku abuuray nabad iyo nolol hadii aan wax laga bedelin dhaqaale bixinta hadda waxa socda xudxudashadii u dambeysay waxaana meelaha qaar ka bilowday kulamada ismuujinta ah ee kuraasta xillibaanimada federaalka Soomaaliya Dani wuli ma uusan ku dhawaaqin musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya hase yeeshee waxa la filayaa inuu dhawaan shaaciyo socdaalkiisa Kismaayo madaxweynaha Puntland waxa xigi doona Jowhar iyo magaalooyin kale iyadoo uu diyaarsanayo xillibaano u codeeya si uu guul uga gaaro 10ka Oktoobar doorashada la qabanayo ee madaxtinimada Soomaaliya si kastaba ha ahaatee muhiimadda waxay tahay in farmaajo mar kale laga ilaaliyo fila Soomaaliya inuu maamulo dhinaca kale allahu naxariistee waxaa gudaha magaalada muqdisho ku geeriyooday cabdiqaadir cali mire diiriya oo loo yaqaano jeneraal subxaanyo kana mid ah saraakiishii ciidanka qalabka sida gaar ahaan ciidamada asluubta soomaaliyeed allah u naxariistee marxuum subxaanyo ayaa sidoo kale ka mid ahaa raggii u soo shaqeeyay ciidamada asluubta soomaaliyeed marxuumka ayaa maalmahan ku xanuunsanaya magaalada muqdisho waxaana geerida ku timid ka tacsiyey madax kala duwan ee soomaaliyeed marxuumka ayaa maalmahan ku xanuunsanaya magaalada muqdisho waxaana geerida ku timid ka tacsiyey iyey madaxda sarsare ee dawladda sidoo kale Roble ayaa warka soo saaray geerida ku timid marxuumka isagoo Alla ugu bariyay inuu ka waraabiyo jannadii safar dowsa naxariisti janno Allaha ka waraabiyo General Cabdiqaadir Cali Diiri subxaanyo oo ahaa rugcada ciidan iyo waayo arag dalka iyo dadka ugu soo shaqeeyay si daacadnimo iyo geesinimo leh waxaan geeridiisa ugu tacsiyeynaya qoyskiisa iyo qaraabadiisa Soomaaliyeed ayuu qoraalkiisa ku yiri Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble dhinaca kale Al-Shabaab uu yeelatay macallimiinta dugsiyada ay maamusho dawladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah macallimiinta ka shaqeeya dugsiyada ay maamusho dawladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ay la soo xiriireen dagaalyahanada Al-Shabaab isla markaasina lagu amray inay yimaadaan deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose macallimiintan oo la qariyay magacyadooda iyo dugsiyada ay dhigaan sababo amni awgeed ayaa sheegay in arintani ay muddo soo socotay isla markaasina ay la wadaageen dawladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan kuwa amaan wararka ayaa sheegaya in macallimiinta loo soo fasaxay in ay la soo kulmi karaan Al-Shabaab isla markaasina ay dhawaan ka bixi doonaan Muqdisho balse warbaahinta ma helin caddeymo muujinaya in ay ogolaatay dawladda Soomaaliya ila wareedi kala duwan oo bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ka tirsan ayaa warbaahinada qaar u xaqiijiyay in loo wacay barayaasha dawladda balse ma helin warar kale ee laga soo xiganayo macallimiinta qaarkood ee ah in hay'adda ammaanka u fasaxday inay la soo kulmaan Al-Shabaab badanaa ururka Al-Shabaab waxay isku dayaan in ay la macaamilaan shaqaalaha dawladda ciidamada saraakiisha ciidanka iyo ganacsatada ka hor inta aysan beegsan waxaana qofkiiba Al-Shabaab kula heshiiyaan in uu bixiyo qayb ka mid ah mushaarkiisa bil walba haddii uu intaasi bixin waaya si toos ah ay u soo adeegsadaan qof dila si kastaba ha ahaatee ganacsato badan iyo dad dawladda u shaqeeya ayaa bil kasta lacagta marka ay u soo dhacdo bannaankaas iska mariya mushaarkooda si toosan ugu shuba Al-Shabaab dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka